الله أكبر الله أكبر الله نحرستي جناها كورابيه مرحون حسن حاج محمود ورسمه او لو غران اوغا حسن غلوينه ايا قبره كو يال ديغان كملوله او دعا كونفور قلبيد عاصمه دهرغيسا اس كرن لوغو سميهي جناسده مرحون حسن حاج محمود ورسمه حسن غلوينه وحا كا قيب غلاي مدحوينها جمهوريه سوماليلاند مدني موسى بيح عبدي حمله كميده غلها وسيرده مدح دقميد سياسيين اقونيهن علماء الدين وايل وحقرد يددوين ترابضان مرحون حسن حاج محمود ورسمي حسن قرويني ايا حلال كالدوان كسوقبتي حكومة ديه اوكال الدنبيي دل كان جمهورية دا سومالي لان مدحوينها جمهورية دا سومالي لان مدن موسى بيح عبدي ايا كور رمي تاريخ دا مرحون حسن حاج محمود ورسمي حسن قرويني وكلها سويال كدل كان جمهورية دا سومالي لان اسوغ مدحونون الشعب سومالي لان كتعصيديي جريدة كتي من مرحونك إلا الله إلا الله المجرون وحن شعب معاسكي حسن حاج محمود وصمه أما نسو جروح بدل الوناعنا حسن إلا هاي حرم حرست وحن نسويك وحن على هاي حرست إلا أنا الله المجرد على هاي حرست قويس كي سينا إلا هاي عيو الخير قوي حلكي سيح صور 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 قريب dhammaan ummadda soomaaliland weynu ka tacsiyay naasi wariyaan allah ka siiyo ilaahay qabriga hawo nuho ilaahay asxaabti rasuulka ku xidhiidhiyo sanadii fadluusa allaha geeyo inaga allah nabadaa naxariisto madax dhaqameed siyaasiyiin odayaal iyo saxafiyiin ka hadlay xabaasha dusheeda ayaa ku dheeraaday taariikhda maguurtada ee marxuun xasan xaaji maxamuud warsame xasan garweyne uu ku lahaa soomaaliland iyagoo allana uga baryay inuu naxariistii janno firdowse ka waraabiyo xasan allahu naxariisto anagu iskuulkan isku soo gaadhnay 8:10 baanu iskuulka sheekh isugu nimi nin yar markaan anagu iskuulka soo galay berberaanu ka soo galnay isna sheekh buu ka soo galay dariiqaduu ka soo galay dariiq alaxmediya ayuu ka soo galay madaxnimo iyo sharaf un baanu ku ogeyn qasqas iyo qulul iyo qashaabiir midna kumaanu maqal inuu ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo qabriga waasac allah uga dhigo nabi maxamed allah ku xidhiidhiyo addoon wanaagsan boo raallidaynu ka hayna marti raalli laga yahay allah ka dhigo ilaahay waxaynu uga baryaynaa jannadeedu ku casuumo shacab weynaha dowladda iyo dhammaanba ummadda soomaaliland iyo ummadda soomaalida oo dhan waxaan leeyahay ilaahay samiriyama saadiqa inaga siiyo samiriyama ilaahay gidigan baa inaga siiyo dadku mid kale aanay ogeynaan anigu ogahay ninkaas sakhib u ah waxaanu leenahay allahuma sabithu bilqawli saabit amin allahuma ja'alna min aladiina yadkhuluuna ljanna bighayri xisaab amin ilaahay ku ha ka yeelo kuwa la soo xaadiraya ambiyada iyo shuhadaada iyo sidiqiinta xasan xaaji maxamuud ehelkii caruurtii dhammaan qaranka soomaaliland oo waa ka tacsiyadeen inaa ilahay samariyey maa saadiq ah inaga siiyo isagana ilaahay marti la jecelayaha ka dhigo nin weynoba odayabu ahaa xasan xaaji maxamuud warsame ilaahay u naxariisto ilaahayna jannadii ha geeyo 1944 buu ku dhashay miyiga magaalada burco waxaa ka soo kaxeeyey miyiga isaga iyo walaalkii cabdiraxmaan iyo walaashii aamina bilgo aqoonyahana agtigii axmed khaawi wuxuu ka bilaabay shaqadii ugu horreysay horaantii lixdanaadkii dowladda hoose ee magaalada burco kacaankii markuu u dhashay calmada soomaaliland dhammaanteed ka tacsiyadeynaya gerida naxdintaleeda ku timi xasan xaaji maxamuud warsame oo maanta aaskiisii aynu joogno waxaan ka tacsiyanaya dhammaan ummadda reer soomaaliland qoyskiisa qaraabadiisii asxaabtiisii meel kastoo ay joogaanba xasan wuxuu ahaa nin qiimo leh oo ka baxay ummadda soomaaliland 7 sannadood oo ahaa wasiirka waxbarashada ayaan u qaabilsanaa xagga warbaahinta wuxuu ahaa ibni aadam xilku aanu ku cusleyn milowi cado ilaa mayd ilaa fiqifuliyo eeradaas ayaanu wala mari jirnay waxay dhahdeen ureyasho intaasoo macalin baa noo jooga shan macalin baa noo jooga hadal ka booday wuxuu dhahaa shan macalin baa idin joogo labana way gumaysayn saddexna ma gumaysna xasan wuxuu ahaa nin ay qarannimadu kala weyn tahay wax walba qarannimada ayaa wax walba kala weynaa xasan wuxuu ahaa nin qaran buu ahaa nin wuxuu ahaa lixa jecle dowladnimo mar kasta ku jirto xasan wuxuu ahaa nin muxuu ahaa sikhi ah oo ummadda aan ka weynayn